واختصاء بدل ما هنا واختصاص بدل ما هنا شنطة صومالي من سوينا واحد عشان واختصاء بدل ما هنا تعسيب النقطة له لما أنت تعسيب النقطة له وان تو تري شنطة صومالي ميلو البيت جوكتان بقول أفري طبعا كقرآن كعدد دي سيدي يقول سلامي واني محمد غيث عبد القادر دو هيرو كما قاعد دير الكعصا غيث ما انت مالين فرحه ما مالين ما انت ومالين ادي اد مرو ومال مالين مروغوي مالين مروغوي ان وحن كسوغناي اني شنت الصومالي مغالده كسمايو مغال مدخ جبلان مغال مدخ جبلان تليفون ناس اني خرب افرتين خرب ان مغالده كسمايو ان كسوغناي ان وحا وي دد بدن با نغ دنتي قرخي ما انت دد بدن با نغ دنتي إلا إيه هذا حبضي بس حطه رجي لصوت دري ولا صوت أفجري ولا صوت أفجري ولا صوت أفجري سمعت ولا صوت أفجري الحمد لله فيسبوك نحوج جدا يقول ده هي إلك عصقيس بعد انتي إلك عصقيس بعد انتي اللي دي لاد انتو ما انت ما أدي ما انت ودني كي يكون انتنا مالين ما انك في عالم جرتني ودني كي يسقون انتي انت غربة كل من لها دل شيء شيء كل من لها مجال مجال ذيك اسمه أنا وكل انت أدم أنا وفر حسن هاي لكن وحاوي انا قد ما انت النور هاي كوب معنا ما مش شيء اسمه حي علي وكوبي ولا لذي بعد انتي ولا لذي بعد انتي ها ولا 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 لذي بهرو ود انتي ما انت كوب كلا انتي يركي دتك دت وحد انتي هذا الليس كاد الثاني قرن دتك انتي وحاوي درول يركي شري فاميلي كا بيش عوشقني بيش عوشقني يركي شري درول يركي يجي ولالكي قعمد دير جيسيجي شنطة الصوماليات جيسي شنطة الصومالية قاعمة دارة الله ونحرس يرك شري باورك يقوذي ندرول كيجي أو أدرك دري قاعمة دارة نجيسي وأنا قد ننتي نجيسي وأنا قد ننتي الله ونحرس تو جيسي يدي شنطة الصومالية هذا النالي هذا النالي هذا النالي الله أيضا ديك بحس إسبتال كل جي إسبتال كل ما تي سيدا هذا ها إسبتال كل ما تي هذا النالي أضيق أضيق أيضا أقول ننتي وزير كهرباء سما وزير كهرباء جديد كود انت اودي قاعد ما يسمع جمال سمان ما يسمع حسوس لكن وزير كهرباء جديد وزير كهرباء جديد ما يسمع ما حسوس جمال سمان جمال ادي ود انت وحا كلو انت اودي عيال شقاد ويلكو اوغو اها با انت او هاد كور فيسبوك ان سو جلني ان اسنا ود انت يعقوب جيسي قيان جيسي شنت سوماليد المجاهد كوينا اسغن وا دابا حدا لي شيغايا ويلكا ادرك دلي يعقوب يعقوب أصلاً وحليلي هي و وضابع فضد وورك السيد وعدل نولو شيء جاي وي شنطة صومالي ميلو البيت جوكتان أدي يعقوب وضابع يعقوب يعقوب ويل كأذرك دل إلسي وقال سيغن عيدن كجبلان وضابع ضد بضم بضابع وحن سوكو بكرنا ما وحن أبدي إن شاء الله هو دليل إسان انت انت اصبح هذه السوق ارسيني اني ان دتك وحن وجيدا وحن وجيدا دت بدنو دت بدنو سبحان الله فيسبوك بين تليفك هو شيء سبحان الله ادونك دم باي سو عاي ان لي اي سو عنا لايف ان كجرا وان دك قمنا ان شاء الله يسو عنا فضلا ان ديقو كورن ديقو ما هو هذا كرنو تليفك هو وريني وتليفك الله كان غش لوقات أدب أن يدير سلام عشان الصومالي أنت دمت الله ونحرسته وضنا كنا جونا جبلان دفاعنا عدو جبلان عدو شنط الصومالي الله ونحرس هذا هذا النار الله ونحرس وادي متي شنط الصومالي مركب أدب أن يدير سلام يا والنور هاي حبيبي مسوق قارب دقوا نكون دقوا ونوجوا قالوا رأي سلام شنط الصومالي جبلان نبض جبلان بلغوا حني هاي waa u jeedaan kornelka waa kana qays badiman kornelka madiman alla dilaa dhinto qof bini aadan oo malakumoodka celin karta magaalada waxaa waay dhib waa ka dhacay oo waa jira inuu dhib dhacay wixii abdeenda berito subaxii la helaya kornelka madiman ilka casa qays madiman laakiin dad kale walaaladeenu annagana la mid ah dhintay dadka facebookka soo gelinaya hebel baa dhintay hebel baa dhintay hebel baa dhintay beenta sheegayo fadlan waxba been ha soo gelin waa idinka dambeyna waana idinka horeyna hadda been sheegtay ka tabay maaneysa marka shanta soomaaliyeed waa idin salaamaya shanta soomaaliyeed waa idin salaamayna akhyaartu waa noolnahay anaga inta dhimata allah u naxariisto
dibka iyo rafaadka iyo sila cajiran ilaahay ha naga bogsiiyo guul iyo gobonimo wixii abdeeda berito subax aad helaysaan haduu alla idmo aad iyo aad jinta soomaali meel walbaad joogtaan aad iyo aad baan idin salaameynaa inta dhimatay usoo duceeya in sha allah bismi illahi kariim dalkeennaan joognaa haddaan dhimanna aad baan ugu faraxsannahay oo nin dalkiisa ku dhintay lagu duugay baan ahay marka aad iyo aad baan idin salaameynaa meel walbaad joogtaan waxaa idan leenahay shanta soomaali guul waa guulaysanaynaa waan guulaysanaynaa shanta soomaali waan salaamaynaa cornel deeqow iyo ilkacsaqays waa nool yihiin laakiin walaalayna ayaa dhinta maanta waxay noo tahay maalin mugdi ah maalin mugdi bay noo tahay maanta allah unaxariisto maanta dadbadanyaal ayaa naga baxay dad badan baa ilaa telefoonkooda dansan yahay marka insha allah updete bre ayaa helaysiin waa kana boqorka soomaaliyeed muhojiyey aad iyo aad baan idin salaamay shanta soomaali waan noolahay inta aan videoda ummadda iyo shacabka iyo ehelada loo sii gudiyo lafti gaala badha meel walbaad joogtaan waxaa idan leeyahay we love you waqti saa u badan ma hayno waqti saas u badan ma hayno shanta soomaali baan sugeyna waxa yeelay waqti saa u badan ma hayno tacsiib aan noo taallo dhammaantiin tacsiib aan noo taallo shanta soomaali meel walbaad joogtaan 414 qur-aanka cadadiisa ayaan idinku salaamay waa anigo ah maxamed qays abdiqaadir dhuwo hiro oo ku magac dheer ilkacsa qays maanta maalin farxada maaha maalin maanta waa maalin aad iyo aad murug waa maalin murugo weeye maalin murugo weeye waxaan ku sugannahay anigo shanta soomaali magaalada kismaayo magaalada madaxda jubbaland telefoonadaas oo dhan iga xira waxa everything xira magaalada kismaayo aan ku sugannahay waxa weeye dad badan baa naga dhintay qaraxi maanta dad badan baa nooga dhintay ilaa iyo hadda xabadii baa socoto raggii lasoo diray waa lasoo afjaray alxamdulilah facebookna waxaa u jeeda ayagoo dhahayo ilkacsaqays baa dhintay alla dilaa dhinto maantana haddii aan maanta waddankii ku dhintayna maalin ka fiican ma jirta nin waddankiisa ku dhintay intaan qurbaha ku dhiman lahaa dal shisheega ku dhiman lahaa magaalada kismaayo anoo ku dhinto aad baan ugu faraxsanahay laakiin waxaa weeye aniga hadda maanta noolahay kuwa micno ma sheegaysa maxaa yeelay kuwii walaaladay baa dhintay walaaladay baa hore u dhintay maantana kuwo kalaa dhintay yarkii dadka waxaa dhintay hadda liiska hadda saan io qoran dadka dhintay waxaa weeye darawalka yarkii shalay faamilka beesha cawshaqani yarkii shalay darawalkii yarkii igeey walaalkay gacma dheere geesigii shanta soomaaliyeed geesiga shanta soomaaliyeed gacma dheere allah u naxariista yarkii shalay baawarkii ugu waday darawalkeygii oo adarka dhalay gacma dheere nin geesi baa naga dhintay allah u naxariisto geesiyadii shanta soomaali hodan naaleeye allah iyadoo dhiig baxasa isbitaalka la geeyey isbitaalka ku dhimatay sida hadda isbitaalka ku dhimatay hodan naaleeye odaygeeda ayadana uu dhintay wasiirka hore soo maaha wasiirka hore gaadiidka u dhintay odaygaad ma ismaa jamaal soomaan wasiirka hore gaadiidka ma ismaa jamaal soomaan jamaal adig u dhintay waxaa kaloo dhintay oday cigaal shigaad wiilku awoogu ahaabaa dhintay oo hadda kahor facebook aan soo gelinaynay asna wuu dhintay yacquub geesiga shanta soomaaliyeed mujaahidka weynaa asagana waa dhaabac hadda laii sheegayaa wiilka adeerka dhalay yacquub asagana waxaa laleeyahay waa dhaabac fudud waa warka siduu haddan nooloo sheegaya wey shanta soomaali meel walbaa joogtaan aad yacquub waa dhaabac yacquub wiilka adeerka dhala ila socda asagana ciidanka jubbaland waa dhaabac dad badan baa dhaabac ah waxaan soo koobi karna maaha wixii update insha allah waad helaysaan intaas baa haddeeda soo gaarsiinaynay dadku waxaan ujeedaa
waxaan u jeedaa dad badan oo ay maxaan hadlaa facebook been telefoonkii ugu waashay maxaan hadlaa adduunkii dhan bay soo wacay inaali ay soo wacina live aan ku jiraa waan idinka qabanayaa insha allah ay soo wacina fadlan deeqow kornel deeqow maba hadli karnaa telefoonkii waa waareen iyo telefoonka allah inaga gashaa loo qaatay aad baan idiin salaamayaa shan soomaali inta dhimata allah naxariisto wadankeena joognaa jubbaland difaacina cadowga jubbaland cadowga shanta soomaali allah naxariisto hodannaale allah naxariisto way dhimatay shanta soomaali marka aad baan idiin salaamayaa waan noolahay waxaa ima soo gaarin kornel deeqowna wuu joogaa kaal waraa salaam shanta soomaali jubbaland nabadda jubbaland baa laga xun yahay waa ujeedaan koreelka waa kana kays badiman koreelka madiman alla dilaa dhinto qof bini aadan oo malakumoodka celin karta magaalada waxaa waaye dhib waa ka dhacay oo waa jira inuu dhib dhacay wixii abdeenda berito subaxiyaa la helayaa koreelka madhiman ilka casa kays madhiman laakiin dad kaloo walaaladeenu annagana lamidaa dhintay dadka facebooka soo gelinaya hebel baa dhintay beenta sheegayo fadlan waxba been ha soo gelin waa idinka dambeyna waana idinka horeynaa hadaa been sheegto way kaa daba imaanaysaa marka shanta soomaaliyeed waa idin salaamayaa shanta soomaaliyeed waa idin salaamaynaa akhyaarta waa noollahay annaga inta dhimata allah u naxariisto dhibka iyo rafaadka iyo silaca jirana ilaahay ha naga bogsiiyo guul iyo gobonnimo wixii abdeeda berito subaxaad helaysaan.